aqada aan ku jirno ee aad waxaa weeye milacda u taagan tihiin oad habeenka qabowga ugu jirtaan oo aad naftiinna ku difaacaysaan dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo istiqraarkiisa waa cibaado ee bishaareys horta marka hore n wixii meeshaa idinku soo gaara xisaabteeda rabbulciza agtiisaaad ku leedihiin subxaanahu wa tacaala limaadaa adduunka waxa yaalla haddii lagugu abaalmariyo laqiima ma aha naftaada laakiin ilaahay markuu abaalmarinta qaato wixii adduuna kugu soo gaadrho shallaytu uma qabtad habay yahaahtee sidaas darteed ayaa mujaahidka shahiidka ah alla subxaanahu wa tacaalaa uu yidhi ma dhimanin uuna yidhi ha u malaynina inay dhinteen walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaata walaa taxsiban aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun marka dadkii idinka shahiidey ee naftooda u huray inay inta kale badbaado helaan oo naftooda ku furtay boqolaaldada dhimasho inay ka caymiyan o y ka badbaadiyaan ilaahay shahaadadooda huu aqbalo inta dhaawacan ilaahay subxaanahu watacaalaa ee iyagana ha u boogadhayo shahiid lagama tacsiyeeyo waxaan looga tacsiyeynin isagaaba nasiib badan oo dembigiisa in la dhaafay loo rajaynaya oo u shafeecaya yacnii ehelkiisa iyo aqribadiisa iyo dadkii xigtada u ahaa alla agtiisana ka helahaya wax dadku ay tamaninahayaan dadka ugu sharafta badano nabiya amidnmmedslalawalaamu aleynabigu wuuuyi salalam lyh waxaan jeclaystay in jidka ilaah laigu dilo oo hadana lisoo nooleeyo oo adana igu dilo oo lsoo nooleyo oa gu dilgudia jimraamal amaaonbiguamawaatahayhaqada amabaseabaalmarinta u helahayo qofka difaacaya ummadda ee ilaahay dartii ugu dhimanahaya ee sidaa marka loo diilahayan alle subxaanahu watacala maamuuskiisa aakhara ku helahaya walaalayaal iyo adeerayaal dhibaatadan hadda waddankeenna ka taagan ma aha dhibaato uguga dadka muslimiintah waa ay soo martay khawaarij dadka muslimiintaah intay ka gooyeen gaalo uma geysanin waana lala dagaalamahayey nebigana wuxuu ku tamanniyey salawaatuullaahi wasalaamu calayhi haddii uu la kulmo oo uu soo gaaro إنه الدجال ما هنا حلاج دون أيوه شاقي وحير النبي صلى الله عليه وسلم عليه سيكون من بعد فرقة واختلاف وحاهان دون قذا شيء يعني كلا تك يتفرق يختلاف بعد عدوان بير خلاف كمركو دعوه وحا إيمان دونه ضد بويري يحسنون القول ويسيئون الفعل هذا لك قرحنا لكن فعل كودو إياه فعل الشيطان بوير النبي صلى الله عليه عليه قرآن بو يا xadiis buu sheegayaa xikmad buu sheegayaa allahu akbar buuisagoo leh buu ku soo gelaya oo xabad ridaya haddana muxuu socdaa qof muslima oo tukanaya oo muslim dhalay oo muslim dhalaya oo ahlu qur'aana inuu dilo dal muslina oo dadkiisu wada muslimiin yihiin dowr kale iyo dooq kale o ay leeyihiin aan la arag inuu amnigoodii qaado noloshoodii qaado farxaddoodii qaado mustaqbalkoodi uu qaado ilmahoodii agoon uu ka dhigo ayuu u socdaa waxaasna haddii ay wax yihiin fasad baa lagu sheega lahu laa yuxibu fasaad wa ina allaha laa yuslixu camal mufsidiin ilahay fasaadka ma jecla dadka mufsidiinta ana camalkooda alle ma hagaajiye subanau wa taaala nabigu uxu yi mrka sala al o ka hadlaayo kuwa iyagaah waxa uu yidhi yamruquuna min adiini muruuqa sahmi min aramiya diinkay ka dhexbaxaan oo waxay uga dhexbaxaan sida leebka ama falaadha marka lagu ganogaaa ayuga baxdo oo dhinaca kale uga dusto oo xitaa dheecaan iyo qoyaan iyo midna aanay wadanin kuna soo noqon mahayaan tan iyo leebka uu ku soo nodobu yinaiyaarajlaga abaa waa meehay culmmadagaalaysiisu dliiaaaiaamusibaaabhabayaaa yiu darnabg sli waslamu aley tuubaa liman qatalahum aw qataluu waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amabase iyagu ay isaga dilaanbu yiri kaasaa jannadagelay yi salaatulai asalaamu aleh حديث كقيبت كلام كل يهي يظنون أن القرآن لهم وهو عليه وليس منه في شيء وليس منه في شيء وحي مودي أما يحسبون أن القرآن لهم قرآن كإلو يجا لجره لنا يه وآخرن آخرنا هي أندرادت وح أي يان والدليل أقوي لكن القرآن كوا كجرا وحبركم أه أكتسه حجري من قاتلهم كان بالله أولى منهم قفكي لا تدري رو بإلهيك حجابير إلهي ما kuwaa marka cid walba oo la dirirta baa ka hayr badan cid walba oo ummadda ka qabata baa ka khayr badan waayo wuxuu ku sheegay hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa waxay ugu shar badan yihiin makhluuqa ilaahay abuuray oo dad iyo duunyaleyaa ugu shar badan buu yir nabgasalaatlai wasalaamu aleyh dadkaasoto markaishayaan dadkaas waa dadka uu nebiga ku sheegay salawatulahi wasalaamu calayhi ciidanka la diriri doona ajirka alla agtiisa loo qoray ee nabigiisa carabkiisa loogu qorayhaddiiogaan lahaayeen inay janno gaan intaasay u tala saaran lahaayeen ayuu yidhi salawatuullahi wasalaamu calayh marka runtii waa fadli ilaahay iyo xulasho ilaahay iyo la doonis ilaahay in ilaahay uu ku mudo inaad kuwa iyaga ah dadka hor taagan oo ummadda ka dhicinaya oo ka yuraynaya aad ka mid noqotaan nimankaa diinta waa afduubeen dalka waa burburinayaan diintii sumcadeedii bay baabi'inayaan diinta magaceedii bay diintii ku baabi'inayaan dalkeennii haybadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii bay tirtirayaan dadkaasu marka wax walba oo xun oo qof xun uu leeyahay bay ku sifaysan yihiin oo mudan in umata dinta laga qabto ummadda loo soo celiyay cizigeedii iyo majdigeedii maalinka maantaana dhibaato ka weyn oo aan qabno oo kuwaas aanan ahayn anigu koley ma garanayo dagaalka kuwaa lala galana shaqo ka wanaagsan oo la qabto ma ay jirto maxaa yeelay waddankeenna wuxuu hakadka ugu jiro wao mushkilada iyaga ay geliyeen weeye waxaa haddana loogu taraaxumahayo oo ilahay kuma sama diiday adduunka isha naxariista lanoogu eegayo oo ciidamaha loo keeno ilaaliyo loo leeyahay wax kalmaa mkildiyaga abuureen wey marka ciidankiinan meeshan jooga waad nasiib badantihiin oo waxaad ku nasiib badantihiin haddii libintaas alle subxaanahu watacaalaa o idiin qadaray dadka holinaya oo soo hoyinaya inaad noqotaan horta waa sharaf weeye ummada ad dheertihiin mida labaad waaytay waxaaloo baahan yahay markay sidaa tahay keliya ma aha tashriif eh تكاليف تيدن كسارا إن النقطان دل جرنا وإنا جدتان وعدد نقطان وإسلام ماذا يكون توصل وصلاة دي, دي تكن وإلهي كحرا وأديار سن إحدى الحسنيين إن تقوليستان ليستان إن قادتان أو نفت الله إيمان دون اللي يقان إذن إذا كي يكون جريها جيف عذر دمنا يسلم اللي لكن ما دام حربتك جرتان وحيوقت هاي عدة أي خطرتك بضنتها إذن كي ناتين la kulanka ilaahay inuu noqdo mid aad diyaar aad u tihiin oo aad diyaar ugu tihiin akhlaaqdiinna inaad wanaajisaan habdhaqanka dhexdiinna aad wanaajisaan xiriirka idinkiyo allah idinka dhexeeya aad hagaajisaan mujtamacan aad ka ilaalinaysaan dooxatadaas macaamilka aad kula macaamilaysaan aada hagaajisaan akhlaaqiyaadka laga rabo qofka muslimka ah ee waxa weeye caskariga ah ee hubaysan aad ku dhaqantaan bulshadu waa dadkiin aad ilaalinysen iyaga aad dhabarkooda marsataan oo bulshad idinka aadikldhediasasaba ayaaloo banyaal inaad ku matsaan soomaali inteeda kale saqada sharafta badane al u raalidaa yaahaysaan dalkiniyo dadk yo diintiina inaadku mtsaabaalo bamatalaaduay nooto mid u qalanto oo waxae masuuliyadaaadynliyaaaa ahayn nin dadka dilayaan dilayaa laakiin ay noqoto taagnaantaada iyo labiskaaga iyo dareeska aad xiran tahay midaad ku matalayso soomaali odhan ad ku mateleysa inad noqotaa loo baahan ya kala dambayntu waa lagama maarmaan oo waxa weeye in la is-adeeco oo la kala dambeeyo oo amarka la kala qaato oo waxaa la yihahdo maaragtay aan layska hor imaanin oo qofka meesha lagu egaa aan laga waayin ayadana waa daruuri waa lagama maarmaan intaa maxaa uu heliya nimanka kan dagaalka ay gelayaan qaybtiisa ugu muhiimsan waa cabsi gelin waasoo qaylinyaan waa soo baxayaan baabuurka qarax a wataan kuwa qaylinaya mararka qaarkood garab socda sidii nalooga sheegay ayaanta dhaweyd markii kismaayo ay gaariga ku qarxinhayeen meesha la yira ishee buule xaaji gaariga qaraxa gaari kaleadaba socday oomirfonwatwle arqaraka cay warqark ca ujeedada waa maxay ciidankii ka hor imaan laaa aday caraa iyagaa guulaysa manheed agama cararlomarajuuingaarigmeldheara isagubaan meesha ku baabaay macnaheedu waxa ay tahay argagixinta oo isugu jira cabsigelin iyo xabad la riday qorgiina waad la haysataan tababarkiina waad la haysataan xaqiina waad ka xigtaan oo ilaahay subxaanah wa tacaalaa wax uu idin amray baad ku taagantihiin iyaguna xaqdarray ku socdaan sidaa darteed maxaa loo baahan yahay ciidankan waddada keliya u furan waxa ay tahay inay waxa weeye iosheeg ku sabraan oo ay ku adkaystaan waxa culaysyada ahee saaran guushana ay u dhaliyaan soomaali oo dhan oo ilaahay ay ugu gargaaraan allana waxa uu leeyay walayansuranna allaahu man yansuruhu ina allaha la qawiyun caziis alla waa u hiiliya cidda u hiiliso allana waa mid adag oo cizale buu leeya rabbulciza subxanahu wa tacala marka alla ugu hiiliya inuu inoo hiiliyo alla ugu hiiliya inaad diintiisa ka qabataan kuwaa beenta ka sheegay alla ugu hiiliya dadkiisa kuwa laynayay iyo masaakiinta ka adag oo waxba aanan hambaynin gabdho yaryar baa lasoo qabtay oo loo wado si afduuba inta waxa weeye xoog looga kaxaysay reerahoodii oo lagu qasbayo layidi gabdihiina ee had kale waa ladidilhayaa in inta furinta loo geeyo dee laleeyaawaamaabaagaldinta banaynayso qof dumaroo lasoo dhacay syaasu noonawaa cida hortaagan oo badbaadinaysa cida ugu mudanoo ugu muhiimsanidina wey saadarteed waaalarabaa sidaasaad mudnaanta uleedihiin dhinac walbana ina ka muuqatamudnaantaasaloo baahanyah shaqadaadhaysaan alla idiku guuleyo bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiye balas kaasoo aad ka heli kartid nus dor ilaa iyo ontondor hadaba ma camil ku shuba nusdolar oo heel hgp oo ay la socto daqiiqo iyo kontonfariin qoraaleed ku subo dr oo hel gb oo ay la socoto qaqiiqo iyo onton farin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba dolar oo hel gp oo ay la socoto abqooaqiiqo iyo qofariinqoraaleeduubo تحيه من جي بي اي بر او اي لا لح 600 دقيقه الى 600 فرين قران sidoo kale macaamil ku shubo toban dolar oo hel sodon gb oo ay la socoto kuniyo aboboqooo daqiiqo iyo saddex boqol fariin qoraaleed ku shubo labaatan dolar oo hel toddobaatan g p oo ay la socoto aba kun io aar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo otondoar oo hel boqoiyootongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo sadex boqol smsadegakaflwaxaad uga shuban kartaa ahab xidig hal er hal aari eseller xidig xoagesshirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo